bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burac ee xarunta gobolka Togdheer ayaa si ballaaran oo aan kala hadlahayn ugu soo baxay xuska sanad guuradii 72-aad ee ka soo wareegtay maalintii Soomaaliland madaxbannaanideedii kala soo noqotay waddanka Soomaaliya waxaana ka soo qayb galay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada gaardis ciidamada kala duwan ee qaranka iyo laamaha dowladda gobolka ku mareen barxaddii shacabka iyo madaxweyne ku xigeenka ku sugnaayeen kadib waxaa munaasabadaasi ka hadlay maayirka degmada Burac oo bara saabka gobolka Togdheer iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland guddoomiyaha hay'adda qaxoontiyada iyo weliba wasiirka diinta iyo awqaafta waxaanay hambalyo u direen shacabka weynaha Soomaaliland meel kasta ay ku sugan yihiin gaar ahaan iyagoo hambalyo u diray ciidanka qaranka ee ku hawlan difaacida qaranka waynu ka dabaaldegayna wixii ina soo weeraray qaranka Soomaaliland soo weerarana iyagoo maanta isla godolooyin badan bay leeyihiin ka faa'iideysta waynu u tumayn socaynka maaha yarkan buuranayna cali gaas waxaan leeyahay hallugoyn waraabow liba xukuumada waxaynu diyaar u nahay difaaca qaranka Soomaaliland socaynka maaha annagoo 20 jira oo aan ubadiyo adduuntoona lahayn ayaanu wadada aragteen si aad buro kuntaangi wata ka saaran 20 jiradiin aynu hortaaganow saa ka soo diyaar ma tihidin waxaynu maanta isweydiinaynaa maxay ku timi 18 May 1919kii dagaal qadhaar kadib barakac qadhaar kadib xasuuq badan kadib halgandheer kadib waxaa dib loola soo noqday gobolladii waqooyi ee loodhan jiray Somaliland British Protectorate ciddii isku dayda gobolka Togdheer nabadgelyadeeda inay khalkhaliso wallaahi billaahi tallaahi ugu xamimayno magacu doonto ha sheegto isirku doonto ha sheegto xaafaddu doonaha ka soo jeedo aqbali mayno inay xaafadi soo duusho oo ay xaafad kale soo shiidan iyadoo rabta inay nabadgelyada magaalada la khalkhaliyo waayo martina inagu dhow lagu macsuumaaye waayo midnimadeenna iyo cudur la muujaaye waayo makhruuqna nabcaa moralkii jabee maamuusalkeenna aleh iyo madaxda loo doortay muslim iyo masaaxiiba halqugu weyna mahadshaaye musuq maasuq meelaa lahayn maale lagu boobin ool maganta joogtaa ka badan murugu loo sheegto soomaaliland baa u mudan uguna muuq dheere waxaan leeyahay budlaan waxaan leeyahay rag lagu diri maayo maanta dumarkiiyo caruurta diyaara waa talka waanu u dhimanay salaada ilaahay ummadiisa ku waajibiyey baa duruufa markay yimaadaan waqtigeeda laga raraa waqti kale la geeya ay tahay mushkiladii iyo dhibaatada ku jaban duruufaha faraha badan leh in maalin lasoo raro xuskii uun oo aan maalin taariikhda ahayn dhammaan waxaa lagu saxay magaalada Burco oo magaalada aan joogo caasimadda gobol Togdheer waxaa lagu ansixiyey oo lagu saxay maalintii ay diin maytay maalintii aynu xorriyadeena qiimaha badnayd aynu Ingiriiska aynu ka helay kala dhaxalay inay dib loo soo noqono ee luntay marka maalintu maalin iska fudud ma aha maalinta maceheeduna maaha qolona ma laha qoysna ma laha maanta oo aynu xafladii 18-kii May u dabaaldegayno cadow baa ina haya maanta cadow dowladeed baa ina haya uma baahnin in mudaharaada laga sameeyo magaalooyinkeena waaweyn uma baahnin in meelo kale shaqooyin ka dhacaan hadday ka dhacaanna looma baahna in la buunbuuniyo gabagabadii madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland oo halkaas ka hadlay ayaa faahfaahiyey muhiimadda maalintani leedahay waa maalin Soomaaliland ku weyn waa maalin ummadda reer Soomaaliland yar iyo weynba ku weyn inaanu taasi dhaafnay hay'adaha dowladda inay lahayd dimuqraadiyadeed ay ummadda reer Soomaaliland u tallaabsatay inay dastuur samaysatay inay codayn laga qaado ummadda reer Soomaaliland ay 179 ku codeeyeen ina qarannimadooda ay ku taageersan yihiin oo dib loo soo noqday ay dastuurka ku ayideen inay Soomaaliland tahay qaran oo banaan. Taana waxa ka sii dambeeyay in doorashooyin hor oo xalaala oo dhow tihiin oo maanta ay dhalinyartiin hor joogtaa iyo dad wixii hore u lahayna dhalinyarta maanta da'da 30 jir. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.